السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسود هو الغليل جزاني سامر وبكلاس عطان علمي كمبيتر كا عشر كان وحان كبران دونا هدو رب لقنا قضو السيدي عطو باركرتا Adobe Photoshop CC 2015 سيدي عطو باركرتا كمبيتر كا دا ايان كبران اينا ان شاء الله مركو ورئيسا وانا سودك ستا حدي عط هي ستت مع عاد حدي عادن هي سنو وانا تكسودك ستا get into PC عشر اهلا اهلا اشرح بيجران او كساب سن سيدا get into PC software lagu soo degsan marka hadii aad ku cusub tahay channel-keena subscribe garee kan balalkana furo waxaan tagayna software meesha inoo yaalo Adobe Photoshop CC 2015 ayaan tagayna kadibna waxaan tagayna computer-ka cabirka oo ahna operating system ku ku jira waxay 32 bit kan kale tuna waxaan 64 bit waaye 64 ta ayaan ku dhufanayna kadibna marka set up kan ayaan ku dhufanayna kadibna focus kan ayuu noo soo baxay kadibna ignore ayaan leenahay waa software kale to ku jira ama caadi oo install ku soo bandhig lahay inta markuu dhameeyo wuxuu ku gudbina tutorial serial ama trial kan doornayna waan crack greenina sababtoo ah free uma haysano software kan waa ina crack ku sameeyna crackina wuxuu ku suurtagalna xil walba inaad isticmaashid aan ka dhicin computer-ka Windows aad ka bedeshid ma aha marka la ku shubaysid markuu dhameeyo ay soo noqon doona durabraal kan xad okay bogis kan ayuu noo soo bixiyay trial aan dooraneyna kadib waxaan kala noo soo bixina sign ayaan dooraneyna kadib waxaan dooraneyna sign letter ana sababtoo ah qad uma hayno qadka wuxuu rabaa marka ku xirtid crack waxay luqad ayaan dooraneyna english arabic u baahanahay accept ayaan leenahay haddana meesha waxaan ka doornayaa English iyo Carabi kadibna install ayaan leenahay amar uu ku weydiina ma rabtaa yes iyo no ayuu ku leeyahay yes aan leenahay ana waxaa loogu talagalay in software-ku uu ku baro computer-kaada xiris ayaan sugeynaa markuu dhameeyo complete aduu leeyahay kadibna waan kara garaynaynaa fi software-ka kadibna awoodkiisa isticmaalaynaa macna xiliga hadduu addi window aad ka bedeshid ma ahana inta kaleeta aan isticmaali doona haddu rab raal kan qodo markuu dhameeyo ay isku soo noqon doona haddu ay la idmo insha Allah launch ayuu dhahay ana uu dhameeyay qaybta uu dambeeyay launch dhe ama close garee waa isku mid kadibna back dhe file kan readme kudufo file kan copy waa file ki crack ah waxaan geeyneena program file iska ama computer ka ayaan tageyna local disk ama drive c ayaan tageyna program file iska ayaan tageyna adobe ka ayaan tageyna qaybta uu dambeeyay arabno hawaii adobe photoshop cc 2015 inaan tagno kadibna meesha ayaan ku baasi gareynayna waa kana kadibna meesha marka imaano right click ayaan leenahay paste wuxuu amarku weydina hore uu jirmaa ogashay in replace garee ama la dhigo aan leenahay wuxuu kulan soo banay continue fail cases ayaa kara gareysay wiligaan waa isticmaali doonta haddii aad leedahay insha Allah haddii aad ku cusubtay channel-keena fadlan subscribe like share
sidaa xabbadan aniga faa'iideystaan adigana aad ka mid noqoto mar walba daawada ugu horeeya ee daawada fiidiyowda aan soo gudbino.